محمود عبد علي دعالي وين كبدنا فرتن سنادود كسو جيري ورباهينتا سوماليدا يا مانتا دعوت كدنا فين كحسبغا معارض كودني او غودبي خريلالينتا سوماليلان وحانو سداسي ورباهينتا اوغو هورشيغي مارو كولو هور هادلايي خارونتا محكمه ده غوبالكا موريدجيخ دعودن او غودبي محمود عبد علي دعالي ايا لا خريده ايدو هورو اوغو سو جيدي افين كحسبغا معارض كودني او اهايد ان حسبغا محافظ كي كولميه لوغا مغاابي خيل بلسارينتاسي محمود عبد الدعالة وحكوت المامي وحلق حماده يستقو عرماني فافاهنين وحوري أنا أذيوه إنو أفرطة سرين كبادن كسور شقيني ورباهين مركا ورباهين كالدوان من شقي ودول كانها راديو مغدشو إي بي سي دلواتة سنو دلوان شقي راديو سبكترم انترناشنال دوري اللواتة دي سنو ودومين التلفشنان شقيني إياد وحماده كنتي oo wax ay fajiisay ugu noqotay in afayenka xisbiga wadani xildhibaan mahdi yahay mahdi duuba in magaran aan ka maqlay uu isagoo leh ninka ducaal leeyda waxa xil looga magacaabay xisbiga kulbiye isla markaana hoonkeebul tv ku leh shaqada ka area marka shoo waxa ay ugu noqotay wax la yaabantay waan garan waayay adduunyadan waxa jira nidaam iyo xeer iyo sharci iyo wax saxaafada laga siidaaya qofka wax xaq loogu leeyahay waxan loogu lahayn marka aanu si maalinta hore warbaahintan markay ii yimaadeen dhalinyaradu ay dhahayaan maxaad odhanaysaa waxaan ku leeyahay hadal kale ma lihi laakiin waxaan leeyahay anu ma ogi xil cidii magacaabatay haddii la ii magacaabo dadka waxaan qarsan karaba maaha oo wax dhibaato kuma jiro ceebna kama qabo in cid waxay magacaabo laakiin anna maan doonan laymana magacaabin dabeedna xeer nidaalinta aan u tegey saaka waxaan ka codsaday oo aan weydiistay intan arji u qortay in laba arrimood oo aad adag oo la ii geystay oo ta ugu waraaja ay tahay in been layga abuuray oo waxaan anigu ogeyn hadday iyagu ogyihiin haddaa soo sheegeen inkastoo aan iyada qudheedu wax xun ahaynoo wax dembi oo ku jira ana jiro qofku inuu xusbi ku doon karo laakiin shaqada ha laga eriyo dee iyadana waan dhibsaday oo ima qabato talabaadna waxa weeyaan sumcadayda inaan u odaybaan ahay intaas uu sanadu baan ka shaqaynayay warbaahinta waan tegi karaa meeshaan doono xildhibaan baan noqon karaa waddankaygii baan joogaa in sidaasoo kale la ila hadlo maan filin اسمان احمد اسمان ستار تي في هرقيسه.